السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبتي ذو أن السلام دمار ملك سادون كجوكتان ولا عليه أن شاء الله يسود دوادة قعم فرق سود دوادة ولا شيء نعدي وذن ودمان تمقال قال ما أنت حان رو إن شاء الله إن كلين سمعيو كلين كانوا حا ما أنت قريب دون الرأي ناس كلين قريب دي الله يرهدو مركو فيديو وسقدون ديري قلنا إن شاء الله مركو دي وحسك كلا دات سنيه ناس لهذا وحسك دمي ما شاء الله إن كالي أسلب بوبسي ما شاء الله ما أنت حوجه ربي رنود أيوه هذا وقبو جو يرى آدو معان وايهد ما داما لقل رو وينتر تايم كي وبلاوان روحي لقي قبوها لقل آيو روب كي يرايو هادو حاب اللاو دا دحان تأهاي ما شاء الله مركو مركو سوان بنانك روب وقود آيو وحان شعلها إنو قرق النظيف إيه ما شاء الله عارف جو يدقنا قلي آديو دون نسينا دريمي ما داما إن روب روب كحليد ومعان ويهي مركو أسحاب دي سأوجيدين واكاسا قل كي ويلكي قبل اللاو ما شاء الله هادو قل كي واسو كالاتوري سأوجيدين marka hooshan ila wad insha Allah asxaabtiida la socono Masha Allah halkaas gabadheeda wax ku qorqortay qalinkii ku qortay qolka wiilkay intay soo gashay sa aragtaan waxaan isticmaalaa Mr Clean in oo kan biyaha sprayga isticmaalaya Masha Allah waxaan ku dhameeyay shii lagu spray gareeyay aad ama ka tirtirto quruxu ku noqonaa wixii dhan uu ka fujinaya especially ciyaal yar haday ku joogan oo maanta dhan wax meel ku qorqorayo qalimada darbiga ku qorqorayo waxaan ku dhahay kan masha Allah waxa sameeyay dad ku qornaayeen nadiif u iga dhigaaya narka masha Allah qolkaana soo dhameeynaa insha Allah diila yiraahdo qaybta kala maanta shaqo waa shaqo ajis ma ahan maanta waxaan ku dhahay fadhiga ka kaacay bariyahan xoogaha waa iskaga yar mashquulay howlo kala ku mashquulay masha Allah marka guriga iskaga kay dhaxyaacay marka waxaan jecelaystay waxa dhahay maanta maadaama artina guriga iskaga jiso gabdhaha walaalaha ee hooyooyinka een hasoo kacaan fadhiga ka kacaan oo guriga iska hagaajiyaan oo cajiska ka kaco waayo markii la isku dayanaayo qofka aniga waxa jecelahay marka arko qofka wax kaliin gareynaayo waa kaca dhiirigelina iga shaa wax cajiska iska qaada wax kala sameeya hoosh guriga ii taala iska sameeya marka masha Allah aniga idan la jecelaystay maanta waxaas dhahay bal walaalaha iyagana kugu daydaano wixii ku kala dadaadsan ama guriga wixii ka sii inta cajis iska qaadaano guriga iska hagaajiyaan masha Allah saaragtaan qolkii wiilkeyga oo mustawa dhameynaya hadda faakiimkii ay haray markaas socon insha Allah ما شاء الله أصحابي سأركتن جبي قاعد ومعاني همان تروب كي أدون كانوا تا ما شاء الله هل كان هاد أكلين قرينا وحاوي مش أصين كي قاعد حكوي على ويل كي قل كي سلحد سكوي على أنا جا مسقش قاعد ومستعمل هل كان قاعد استعمل على عدي جا أما هاد عدي أنا يان أما وجد قوة ذي وحود إنه هل كان قاعد استعملان مركب مسقش إن قبيس يحلق موجي لما استعمل قاعد لما استعمله marka meeshaani u badan yihiin marka halkaan insha Allah u kaleen gareynaya marka u diyaariyo hadana masqasho martida ku xijina insha Allah
qolki gabdhaha sa aragtaan asagana waa soo diyaariyay oo soo kala tuuray masha Allah jikadeeda maanta wasaaq xogoho waa disku weyara dhaxya caday waxa ku dhaha wixii ma kala aruurineen saakadana kala yeeshay waqti ku kaliin garay waa ka gaari waay marka hadaas dhahay xogo masha Allah kala tuur ee jika waa meesha ugu wasaqda badan ee hadana waa meesha aad loo kaliin garay markasta hadana ugu wasaqda badan dhaqsay wasaqoweysa maadaama ay tahay meesha oo guriga ugu weyn laga maamusho oo qof kastaba soo galaayo cunto ama wax ka soo doonanaayo ama wixii wasaq ee la siga soo tuurayo marka waa ka samaynta waxaan ku dhaysiin kaga jikada uu buuxsamay weelasheedi way is soo gaareen badisan isku mi gaari jireen laakiin si hooyo tahay dana kala yaran kartaa waxyaalo kala ku qabsan karo marka waqtiga marka u hesho inaad iska kaliin gareysaa oo dadigana aad ku daynin wasaqda marka masha Allah saaxiibteeda jikadaana soo kala tuuraya sa aragtiin oo soo hagaajinaya marka insha Allah yaa isla socono. Fadhigayga saa aragtaan asagan aad iskugu soo dhaxyaacay maanta saa hore idin kugu soo sheegay gurigeyga xogo faraha ka yara qaaday waa ka mashquulay marka waxaan ku dhahay meel kastaba waxba yaalo waana meesha aan waqtigeen qaadan anaga hal fadhiya leenahay marka hadda hada hagaajiyata hore laga haleynayaa laakiin sas ay tahay waa inaad adigana isku dayda inay meesha nadiif ku noqon karto way halaabi doontaa laakiin si waa inaad adigana gacanta ku haysaa especially markay ilmo ku joogaan oo ogtaa wixii in hor laga haleynayo masha Allah waa ka saa fadhigii hadda kala tuuraya waa boobsiinaya masha Allah maanta fadhiga ka kacay naag noola iska dhigaysa aragtaan wixii waa iska kala tuuray marmar waxaan ku dhahay hoosha guriga waa laga cajisayaa taasna dhibaato ma lahan waayo jirkaaga inuu nasto u baahan yahay laakiin si adigan hasiidaynin oo waxaa way dhiirigelin isasi oo cajis iska qaad koobkaada kafeega ku tuuro video ama muuqaal aad jeceshahay oo kugu soconaayo cleaning geysan kartaa waxyaalaha xaarta geysan kartaa maasha Allah waa kasa hooshii waa soo kala tuuray marka asxaabteeda qeyr fara badan aydin rajaynayo waqtigiin wacan ay la qaadateen maanta hadalkan waa idinku yar badiga raali noqda asxaabteeda aan jeclahay dhammaan meel kasta adduunka joogtaan subscribe comment like waxaan doon waxa geen insha Allah channelka hadii waa channelkeena ka wada faa'iido doonaa saaragtaan insha Allah waxa jicishin waa idin soo gelinaya anigana marka asxaabteen subscribe ka noogula dadaal hadii Ilaahay yiraahdo marka qeyr fara badan isku ogna insha Allah muqaalka inta ka dhiman soo dhameysta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.